madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadceliyay sida ay u garab istaageen hirgelinta doorashooyinka iyo adkeynta amniga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka hore waxaan doonayaa inaan aad ugu mahadnaqo shacabka Soomaaliland, erool iyo caruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar, dhammaan meel wada joogaanba guda iyo dibadba, mid duca ku taageera, mid waana ku taageera, mid hawshii loo diray ka soo baxa, mid naftiisa xilqaama oo nidaamka ilaaliya tallaabooyinkii doorashada aynu soo marree dheeraa. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu bogaadin soo jeediyey mudanayaasha golaha wakiilada ee waqtigoodu ay dhammaadeen. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee iminka waqtigiisu dhammaaday oo ahaa goli la bedelayay oo in badan lagu canaantay. Waxay doonayaan kuraasaan ka kicin in ay hawlihii looga baxraan sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimo noola shaqeeyeen. Haddaanay iyagu shaqeynin oona shuruucada jira maanta aanay tan hirgasheen, waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib wadan ayaa gudateen. Ilaahay hadi ka abaalsiiyo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii ay xilsaarsay, hadday ciidamada amniga tahay, hadday wasaaradaha dhaqaalaha tahay, hadday kuwa wacyigelinta tahay, waana ilaahay mahadii in muwaafaqiinta in la helo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ujeeddada looga gol leeyahay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Maxaynu ka rabnaa ujeeddada aynu ka rabno doorashadu maxay tahay? Marka waxaanu doonaa doorashooyinka in Soomaaliland taladeedu mid noqoto, gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Soomaaliland ka u bariye ka u galbeeda, waxaanu doonaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo xood qabsi midaysan ay yeeshaa. Waxay ku yeelanayaan in dowladaha hoose ee maamulaya magaalo dadku oo doorto oo hadday wax qalluciyaan ay wada qaban karaan. Laba, in gobolkii cid wada doorato. Marka lixda gobol laga soo dooranaya waxay ka mid yihiin degmooyinkii gobolka oo dhan baa laga soo bedelaya. Marka waxaa imanaya dad ay soo xuleen goboladii oo isugu imanaya golihii wakiilada ee qaranka. Dowladaha hoose waxaa isugu imanaya dad ay soo xuleen degmooyinka ilaa tuulayaasha oo isugu imanaya caasimadii gobolka. Marka maxaynu yeelaynaa tala midaysan. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa bogaadiyey asxaabta siyaasadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee had iyo goraale garab ka weyn siiya adkeynta amniga iyo horumarinta dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan uma hadnaqayaa xisaabta qaranka wariyaha mucaaradka oo Soomaalida mucaaradka waxa ugu baratay inuu hadda jar ay tabo oo uu hiftabo wax sameeyo. Laakiin mucaaradka xisbadiha xataa hadday wax tirsadeen ee lama oran karo waxa may tirsan intaas dhammaantood inay u ololeeyeen si degan nabadgelya ah qarannimo ka muuqato iyo xaqdhow. Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay goobjoogayaasha caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan si ay marag uga noqdaan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Labada cishee iguna soo aragtay dalka uu soo galay kormeerayaasha caalamka waxay dhowaan in ka badan 100 qof oo safariyood geeska Afrika joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada iyo ku xigeenno iyo shan intaa in leegoo diblomaasiyiin ah oo dalab badan kala ah qaarad kasta adduunka 30 international caalami observers oo ah dhammaantood Afrika waxay eegayaan oo la yaaban yihiin badankoodu qaar badan oo maanta joogaana aanay rumaysnayn Soomaaliland way qabsan kartaa doorashada iyada qabsan karta keligeedii oo la caawin ay qaar badan oo safarada ka mid ah aanay ku kalsooneyn. Maanta waxaan tusaynu walba indhihiisa Soomaaliland tala ahaan, nabadgelyo ahaan, dhaqaale ahaan inay qabsan karta doorashadeed sidaa quruxda badan. Markaan ciil soo fargelin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin ku saabsan doorashooyinka iyo amniga u diray shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ka codsanayaa muwaadin kasta inuu xil iska saaro qaranka ee aanu eegin isagu kalaynka ku jirow, ka codka bixinayo, ka askariga ilaalinayo, nin walba xilkasnimo laga rabaa. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada, dadka waayeelka ah iyo ka buka iyo dumarka uu kale in la hormariyo oo la ixtiraamo. Xagga xoogga iyo xoogga xagga doonbara dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu celinayaa meel ay joogaanba sidii qurux badan ee ololaha u gasheen uga hawlgala cod bixinta. Waayeelkiina caawiya, kabuka caawiya, askarta la shaqeeya, muujiya qaranada aa muujisa.
مدحونها جمهورية الصومالي لأن مدن موسى بيح عبدي وح كلاو كهالله وح يروح هري هالمرحلة كهري مركز دورشو صوب هذا طبعا مربع خي مناي قوش وح كتير تاسين مرة كلاو حلل ما أنت وح له مرشحين ته تردارك بدو محوي ولا ريال واجدن هير كيس يا صدق يا دورشو مرشحين تهم وح بقى إذا بقنا هذا وح ترسل سنة سنة بتجريء عودة وقصو جد بكميشنكا هذا تكون قرب عذر محكمة تجريء سه سأمانة ونبقرية أو البحنماء أو ترالة ودعو هذيك الواحد دعوة عسادة دير دورة تيقرنك ردوان عيديد إسماعيل أكيد وربهين تقرنك كمريد سومالي لان حارون تقصر قبل احتوجده.